madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici oo ay weheliyeen xubno ka socday golaha wasiirada Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcadii lixaad ee ka baxda jaamacadda Timcaadii ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, isla markaasina ay munaasabadaasi ahayd mid si maqaam sare loo soo agaasimay, waxaana goobta ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqmeedka gobolka, waalidiinta dhashay ardayda maanta qalinjabinaysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Professor Ismaan Yuusuf Magan. Markaan arkay dastuurka Soomaaliland ee faraya xoojinta aqoonta waxbarashada sare, markaan arkay waraaqa liinka kulliyadaha jaamacadda Timcaadii uu soo gudbiyey, markaan arkay waraaqa rajistarka la diiwaangeliyaha jaamacadda Timcaadii ee ka bakhaatii kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxaan madaxweyne waxaan dirayaa in maanta ardaydan kuhor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kulliyadaha kala duwan ee ay barteen ayna xaq u leeyihiin darajamintooda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday xukuumadda, hambalyo iyo bogaadinna u diray ardaydan maanta qalinjabisay. Marka dibadda waxaa u baahan tahay inaynu ardayda kala dagaalanno bahal ka laydhaa smartphone kaasaa tacliinteedaaya waxaad bilaabaysaan codkii labaad ee ahaa xil iyo mas-uuliyad inaad qaadaan shaqo qoobataan tacliin sanaad haysataan dalka, gobolka iyo degmadaba waxu soo guristaa waalidiintiina abaateeda celisaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabiyey hore kaga duwantay, waa markii u horreysay ee jaamacadda Timcaadii ay ka qalinjabiyeen dhakhaatiir. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Timcaadii waxay u baahan tahay dhaqaale, u baahan tahay in la garab istaagay u baahan tahay oo la dhiirigeliyo oo aynu noqono meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talentiya oo wax sidai dunida oo ta bedesho naftiina marka koowaad ha u bedesho, oo ta gurankiina ha u bedesho, oo ta gurihiina ha u bedesho. Bini aadamku aqoon bersudaa maanta hadayni doonno waxaynu kaga horumari karaa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karaa waa aqoon weyn. Waxaan idinku bishaareynayaa waxaad soo qalinjabiseen sanad hoolo badan runtii ku hoolo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso oo dib u habaynta shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalaha loo baahanay oo dhowaan imtixaanadii dowladda oo cadaalada waa lagu laabay iyadoo resource bana haynin. Dhalinyarada qalinjabisada waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsan tihiin, waa idin hambalyaynayna ardayda iyo bilaadda aad soo gelisay waqti badan oo waxbarasho aad ku soo saarteen. Jaamacaddu waxay dooneynaa inay noqoto cidda hogaaminaysa horumarka gobolka. Haddii horumar kastoo la sheego aan aqoon lagu hogaaminayn, horumarkaas wuxuu noqdaa horumar gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kala duwanaa ee ugu sarreeyey fakallada kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa ayaa dufcaddii lasheegay dufcaddii lixaada. Waxaa maanta farxadda aan la qaysanaynaa una hambalyaynaynaa ardada intaa leega maanta ka qalinjabinaysa qoladii hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mabruuk mabruuk alfa mabruuk bay leenahay. Ninka maanta shirkadu shaqo tagay ama baraifu shaqo tagay ahmeedu shaqo tagay waa laga yaabaa markaa noloshiisii baiska ahayd in ku dhaho inuu helo baraifu shaqo tago ko ku yeeyo jaamacii shan boqol oo dolar, lix boqol oo dolar, afar boqol ku bilaabaya waa baisic lifeso noloshiisii. Marka maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoonyahanadii Soomaaliland waxaan leeyahay indhihii naad kala furo fursado kaba badan baa yaalee sidaad ruux abuurneed u shaqaysay soo shaqaysa. Munaasabadaasi kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici uu xadhigga ka soo jaray deyrkii dugsiga New Gabiley ee shacabka magaalada Gabiley ay ku dhiseen barnaamijka iska wax u qabso, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku bogaadiyey shacabka magaalada Gabiley sida ay iskugu tashadeen. Waayan la xaji telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Gabiley.